السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan maanta aadaynaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo aan u tagayno shirkii madasha wadashiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo shirkaas muddo soo socday ilaa bishii July haddana aan la isugu laabanayo magaalada Xamar si loo sii ambaqaado lagana tashado sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed ama se isbedel 2016 bisha August iyo September ee sanadkan iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay Soomaaliya hesho dowlad wanaagsan matalaad shacbiga dhab leh dowladdaas oo ku imaanaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weeye waa aragtida shacbiga Puntland fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa iyagaan rabitaankooda meesha aan geenaynaa taas ayaana naga go'an waxaan rajaynaynaa wax Puntland u wanaagsan Soomaaliland u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo bariyaha idaacadaha ka hadlayo dadka raba inay jahawareeriyaan beenna u sheegaan waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda mar walbana ay ka fakarayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa waxaan rajaynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo insha Allah barnaamijkaas oo shirkaas ku soo dhamaada si wanaagsan dilaa waa maasantii